Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka dhakhtarkaaga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Introduction to Pharmacology ama hordhac barashada dawooyinka. Muuqaalkan waxaan kaga hadli rabaa qaababka kala duwan ee dawada u diyaarsanaan karto, magacyada kala duwan ee dawadu yeelan karto, iyo sidoo kale ilaha ugu badan ee dawada laga soo saaro. Cidda uu anfacayo waa qof bilaabaya barashada dawooyinka ama pharmacology. Haddaba waa maxay pharmacology? Pharmacology waa cilmi lagu barto waxtarka, waxyeelada, isticmaalka iyo qiyaasta dawada. Marka si guud ahaan waa barashada dawada. Marka ereyga pharmacology wuxuu ka kooban yahay laba erey oo la isku geeyay. Haddii labadaas la kala qaadno, ereyga pharmaco oo macnihiisu yahay dawo iyo ereyga logy oo macnihiisu yahay barasho. Marka labada erey haddaan isku qabano waa barashada dawada. Asal ahaan ereyga pharmacology waa erey af Giriig ah waxaana loo aqoon jiray pharmacon oo macnihiisu yahay dawo. Ereyga drug waa erey ka yimid Faransiiska oo macnihiisu yahay dawo oo markii hore loo aqoon jiray dry herb oo macnihiisu yahay geedihii qallalan. Pharmacology si guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ama waa laba laamood oo waaweyn oo kala ah pharmacokinetic iyo pharmacodynamic. Pharmacokinetic waa waxa ay dawada jirka ay ka qabato iyo pharmacodynamic oo ah waxa ay dawadu ku samayso jirka. Aanu nimaan hababka kala duwan ee dawadu u diyaarsanaan karto. Dawo waxay u diyaarsanaan kartaa 6 qaybood oo kala duwan. Number 1, tablets oo ah kiniiniyo. Dawo waxay u diyaarsanaan kartaa inay ku imaado kiniiniyo kala duwan sida dawooyinka loo isticmaalo inta badan xanuun baabi'iyaasha oo ka mid ah paracetamol oo ah dawo loo isticmaalo madax xanuunka. Number 2, dawo waxay u diyaarsanaan kartaa sharoobooyin ama syrups. Tusaale ahaan, sharoobooyinka inta badan loo isticmaalo vitaminska. Number 3, dawo waxay u diyaarsanaan kartaa qaab cirbada ah ama injections. Tusaale ahaan, dawada loo yaqaan Artemether oo ka mid ah anti-malaria drugs ama dawooyinka lagu daweeyo malaariyada. Number 4, dawo waxay u diyaarsanaan kartaa drops ama goonjooyin. Goonjooyinka waxay noqon karaan kuwa indhaha loo isticmaalo oo lagu daweeyo, kuwa dhagaha loo isticmaalo iyo kuwa sanka loo isticmaalo. Number 5, dawo waxay u diyaarsanaan kartaa ointment ama boomaato oo inta badan loo isticmaalo in jirka la marsado. Number 6, dawo waxay u diyaarsanaan kartaa sidoo kale suppositories inay noqoto oo inta badan loo isticmaalo xanuun baabi'iyaal. Haddaba magaca bixinta dawada oo loo yaqaan nomenclature. Dawo kasta waxay yeelan kartaa 3 magac midkood. Number 1, chemical name oo ah magac u taagan kiimikada ay dawada ay ka samaysan tahay. Number 2, commercial name oo ah magaca ay ula baxdo shirkadda dawada ay soo saarto magaceeda ama magaca ay u taqaan ayada. Number 3, genetic name oo ah in loo bixiyo dawada magac loo wada yaqaan dunida oo dhan. Tusaale haddaan soo qaadano magaca bixinta dawada, waxaan soo qaadanaynaa dawada loo yaqaan aspirin oo inta badan loo isticmaalo xanuun baabi'iye. Dawadaas chemical name-ka ama kiimikada ay ka samaysan tahay magaceeda waxaa loo yaqaan acetylsalicylic acid. Haddaan u nimaano commercial name ama magaca ay shirkadda dawada ay soo saartay u taqaano waxaa loo yaqaan aspirin. Generic name-keedana waa magaca loo wada yaqaan inta badan aan isticmaalno oo ah aspirin. Marka halkaas dawo waxay yeelan kartaa 3daas magac ay kala duwan. Aanu nimaano ilaha dawada laga soo saaro ama wax loo yaqaan sources of drugs. Ilaha dawada laga soo saaro ama inta badan meelaha dawada laga soo saaro waa 4 nooc oo kala duwan. Number 1, dawada inay noqoto plant sources oo ah inta badan dawooyinka geedaha laga soo saaro. Dhirta waa waxyaabaha ugu horeeyay uguna badan ee laga sameeyo dawada. Waxaan laga sameeyaa qaybaha kala duwan ee geedka sida caleemaha, ubaxyada iyo miraha. Inta badan dhirta waxaa laga sameeyaa dawooyinka looga hortago xanuunada sida dawada loo yaqaan morphine iyo kuwa kale xanuun baabi'iyaasha ka mid ah. Number 2, dawada waxaa laga soo saari karaa animal sources oo ah dawooyinka xoolaha laga soo saaro. Dawada laga helo xayawaanka wuxuu ka mid yahay ilaha ugu badan ee laga helo dawooyinka. Dawooyinka laga soo saaro xayawaanka waxaa ka mid ah dawada loo yaqaan insulin kaas oo lagu daweeyo cudurka macaanka ama diabetes-ka.
Number 3 dawada waxaa laga soo saari karaa mineral sources oo ah dawooyinka macdanta laga soo saaro. Macdanta waxaa laga sameeyaa dawooyin fara badan oo waxtar caafimaad u leh aadanaha. Dawooyinka laga soo saaro macdanka waxaa ka mid ah dawada ironta oo ah dawo lagu daweeyo dhiig-yarida ama wax loo yaqaan anemiyada. Number 4 dawo waxay noqon kartaa mid sinaaci ah oo loo yaqaan synthetic sources oo ah dawooyinka kiimikada ah ama sinaaciga oo la sameeyay. Dawooyinka sinaaciga ah waa kuwa waxyeello yar marka loo eego kuwa kale oo dhirta laga soo saaray ama kuwa xayawaanada laga soo saaray. Dawooyinka sinaaciga ah waxaa ka mid ah dawada loo yaqaan quinine oo ah dawo lagu daweeyo malaariyada. Halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa muuqaalka. Fadlan ku soo biir channelka oo subscribe saar si aad ula socotid casharo iyo talooyin caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.